يا رب يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وهرين مضحضة إيو شقالو هنا شركة السقر شات كسو قيب قلي حفلة تنبيلان آدي آدو أهلت مرق وريدي سلام يا كنتي آدي آدو نغفرح سنة هاي إن أنا ذكرت سوق يبقى حفلة الملكي كوبات يبقى صوم مرة بدن تطبيق توقع سنة بس تشوف تاي يبقى عايسي هنتي شركة السجل شات وشركة برايف الجا أوكار يقول لي هاي وأنا شركة ده وطن كا هنتي كهنا قاضي عبد يوسف أرو معمول شركة ده عشان يفتح سنة وجدن بيجي فحنا هاي نلاقي هالجي سوق كعانتي وحبرشاد اسكوار اكتين قوبة بضاكو قلانتين رنتي هذه أدون بقادين يا عبدي يتيم ككالب لأن يرادة آخ ولما تود عبدي بين أرقنية آن كدغين وكوشن هي شركة دن هرومر كي دقيب تمهيم باقا رنتي كوبو عوضن كا برايفت سكتر كي دولود دباء رنتي سنوات كوكو دنبيي أما إنتي النبط هلي وي سعودين si talantaal inuu u socday. Laakiin marar badan waxaan yara dareemaa dad badan oo labeena u reer Soomaaliyeed oo wax bartay oo sida Cabdi iyo Cabdiraxmaan oo xunaafin ka hadlayay inay dowladda uga badan yihiin hay-adaha madaxa bannaan iyo ganacsiga. Waxaan is leeyahay institutions-ka dowladdu waxay u baahan yihiin inay helaan dad aqoonyahana oo dhalinyaro ah oo firfircoon oo runtii sare u soo qaaday. Kol hadduu Cabdimaad yidhi 15 sano halkan maamulo ka ahaa shirkadda, waxaan filayaa sanawaadka soo socda inuu xagga siyaasadda usoo digirgan doono oo institution Soomaaliland u sidan oo kale u dhisi doono sida ay mataano noqdaan. Waxaynu baranay dhaqan iska caado u noqday in la yidhaahdo nin baa berku waa hebel maxaad xil qaban weyn markaasuu yidhi nin aad u shuhrad badan sida cabdiqaadir jimdo kale wuun ninku kaasi ku gudban yahay ka wax cabdi berka madaxweynihii baa ku gudbay loo meel aynu ku soo baray laba waxaan oran doonaa dhowr kale kusoo lifaaqo cabdiraxmaan iyo ku jiraale way u baahan tahay dowladda Soomaaliland dhalinyaro anagu waxaa ka mid ahaa hormuudkii dhalinyaro reer Soomaaliland tacabka cabdi maanta geliyey qudhaydu hay-adda dowladda maxamed xaashina wadageedii ahaa ayaan geliyey runtii haddii qofka institution uu gacanta ku hayo oo waqti la siiyo aad iyo aad runtii u horumarin waqtiga iyo fahanku aad iyo aad runtii ugu wanaagsan yahay iyadoo taa laga duulayo ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii koowaad ka dhigay agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha dalka shaqaale rasmiya oon ku xidhnayn xisbi oon ku xidhnayn waqti si ay waqti ugu helaan runtii inay dowladda horumariya iyadoo guddoomiyahooduna uu yahay Faarid Jaamac oo ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Runtii aad iyo aad baan u baaragayaa shirkadda. Waxaa ka mid ahaa macaamiisha qof ahaan iyo hay-ad ahaanba. Muuqaaladii halkan ka daawanayseen waxa ugu weynaa gaar looma sheegin laakiin madaxda caasimadda Hargeysa oo shirkadda sagal shadeena gala shaqaysa xayeysiskeeda. Muddo badan baan runtii la dhib mudnay habka xayeysiiska airportku hay-addu ay gacanta ku hayso. Haddaad gidaarka ugu horreeya si qolo siiso, shirkadii kala kulmi marsa waxa gidaarkii koowaad baa tafsis. Marmar baa lagu oranaya kaa aad siisis maxaafid baa tihin, waxbaa lagu imtixaabay. Cabdi wuxuu nala xaliyay runtii arrintaa waxaanu keenay screenno isbedbedelaya oo maaragtay aanu shirkad gaar lahayn front line oo kale screenka lagu rakibay wuxuu awood u leeyahay 3 minutes inuu soo markii aan la shaqaynayey mashruuca aan wada fulinaynay siyaasiyiinta telefoonada iyo xiriirka iyo mararka qaarkood mas-uuliyad way iska badan tahay ayaan ka yaabay cabdiqaab qof maratay barnaamijka u daba taagan yahay ee waqtiga ii soo jiidayay waxaan gartay horumarka sagal shan inuu ku jiro maratay dhiirranaanta iyo maratay joogteynta iyo dadaalka cabdi yuusuf aar muddada aan wada shaqaynay runtii aad iyo aad baan ugu bogay waana ta shirkada ka muuqata muddadaas kulli
rag kaloo isaga la midna uu soo saarayo maarat shirkada insha allahu iyaguna sanadada sii dambe wadi doona. aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.